waxaan rabaa gabdhaha inaan u sheego ninka dhabta ah ee sida dhabta kuu jecel ee ilaahay dartii kuu jecel ee ninkaaga xalaasha ah ee noloshiisa inta ka dhiman inuu kula noolaado rabo goormee la ogaadaa goormee la bartaa gabdhaha la hadlooyaa gabdhaha xaasaskaa la hadlooyaa ninka noloshiisa inta ka dhiman inuu kula noolaado rabo goormee la ogaadaa marka lama ogaa kartid waxaa ogaa kartaa keliya markaa xanuunsatid xaaladda kugu xumaato jirkaaga isbedelo ilmo laguugu qalo miisaan ku koro adina nooc kale markaa naqatid xaalad adag markaa gashid oo xaalad caafimaad daro markaa gashid markaasa waxaa ogaanaya ninka sida dhabta kuu jecel inta kale la wada qusre la wada baashaale la wada socdo cawta la aada la soo noqona hadii laisku gada inoo the only time you can experience ninka sida dhabta kuu jecel waa markaa xanuunsatid waayo